السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتو ناكسان صاحبي هل قصو لفادة برامج كارا وان كد دياريه كريبتو كارانس ايو سيدي اهد كوري لهيد كارانس اما كريبتو فريه حدي اهد ديبكو عليو طوانسان اكوهر بيتكوين وحالوه قادن هاي لاب فريه مرقد دان بهيري سو قارتي حال دولار ايو سنتيال oo dambeyn 2024ka oo kib oo cryptocurrency gaar ahaan bitcoin qiimaha uu marayo $10,000 sidoo kale waxaa jira lacag fara badan oo qubta ah oo suuqa yaalo lacagaha cryptaha way kala qiimo badan yihiin waxyaabaha laga fiiriyo markii aad lacag iibsanaysid cryptocurrency waxaa laga fiiriyaa blockchain-ka qaabka lacagta u diyaarsan tahay community support-iga ee market cap-ka ee suuqa ka haysato. Halkan waxa kugu tusdoonaa lacag la yiraahdo Pi Network. Lacagtan waxay shaqaynaysay 5 sano ee ugu dambeysay. Lacagtan mar dhow ayaa la soo gelin doonaa listiga ka ganacsiga ee iibsiga suuqa cryptocurrency-ga. Balse hadda sida chart-ka aad arki kartid, lacagtan caadiyan suuqa waxay ka joogtaa halkii xabo $30 ilaa $100. Markii ugu sareysay ee lacagtan ee qiimo sare gaartay waxay ahayd $300 haddaba lacagtan mustaqbal fiican ayaa leedahay balse hadda waxaad ku heli kartaa qaab free ah ama mining haddii aad isteebadan aad samaysid waxaad heli doontaa lacag paya oo nadiif ah adigoo wax lacaga aanay kaa bixin talagal cryptocurrency waxa uu noqon doonaa lacagaha mustaqbalka adduunka lagu kala ganacsado haddii aad danaynaysid inaad ka faa'iidaysato oo aad mustaqbalka dambe aad lacag free ah si sahlan ku hesho hadda tijaabi barnaamijkan oo dajiso kadibna iska diiwaangeli oo hel lacag free ah maalintiiba maalintii meeqa lacag ayaa heli kartaa saaxadii waxaad heli kartaa 0.1 afarlaatanka saxna waxaad heli kartaa 0.24 bishii waxaad heli kartaa 7 xabo oo pay ah blockchain-kan ama pay network-ka ama cryptocurrency-gan lagaamara wax deposit-a lagaamara wax lacaga lagaamara wax shaqo ah waxaa laga rabaa oo kaliya inaad blockchain-ka furato inaad verify gareyso email-kaaga number-kaaga iyo facebook-kaaga inaad tahay qof human ah oo aadan ahayn qof maxalli jir artificial intelligence inaadan ahayn ayaa cadeynaysa oo kaliya lacagtaadina siyaasa ku bilaabanaysaa lacagta goormay kaa istaagaysaa waa marka lacagta waxay kaa istaagaysaa markii kambanigan lagu dhabaaqo ama lacagtan lagu dhabaaqo in suuqa laga kala ganacsan karo oo trade-ka loo fasaxo markaas way joogsatay waxa la yiraahdo mining sidoo kale lacagtan hadda waxaa laga kala ganacsadaa telegramyada waa laga kala ganacsadaa wadamada aadka loo kala ganacsado waxaa kamid ah hindiya nigeria indonesia iyo sidoo kale pakistan lacagahan aad ayaa looga isticmaalaa heer waxay gaareen xataa ay alaabaha ku kala iibsadaan haddaba ha gaarin adduunka oo barnaamijkan haddii aad tirinaysid iska diiwaangeli linkigan hoos ka muuqda muuqaalka xiga waxaa ka dhigi doonaa qaabka ugu fudud oo aad isaga diiwaangeli karto applicationkan ama Pi Network.